قار كميد آه إن حبناها حكومة دي سعيد عبد الله الدني أو هو عدي مشرحين تكاله لولان كولوجير سعيد الدني قار كميد مسؤولين تا حكومة دا أوه جاميو سعيد عبد الله الدني أي سيهو سيوحا أو لولانا يعني مشرحين كاله سيدا إي شيغيان يعني حقوق لغو كالسونيا أو لغيه لي قروي مسؤولين تانو يكوشيران وسير رؤي وسير ركو حيغي نوح اللي با نهري iyo si qarsoodiya waxay ugu biireen ololaha doorashooyinka musharaxiinta kursiga kula loolamaya Saciid Cabdullaahi Dani. Talaabadan ayaa sida la saadin doono waxay hoos u dhici kartaa ololaha doorashada dib loogu soo dooranayo musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo hadda doonaya in mar labaad loo doorto kursiga ugu sareeya ee Puntland maadaama xubnaha ka tirsan dowladdiisa ay u ololeynayaan musharaxiin kale. Taasina waxay keeni kartaa in ay hoos u dhacdo taageerada uu ka heli karo baarlamaanka. Doorashadii Puntland ee sanadkii 2019 oo lagu xasuusto in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadii gaas ay si hoose ugu ololeen jireen musharaxiin oo isagu ku jira Saciid Cabdullaahi Dani, taasi oo weeqday dib u doorashadii Cabdulla Gaas, taas ayaa laga baqdin qabaa hadda inay u keento Saciid Dani. In maadaama xubno muhiim u ah oo ku tashanayay Saciid Cabdullaahi Dani in hadday ka weecdeen ismarkaana ay qorsheynayaan inay taageeraan musharaxiin kale oo kursiga kula loomay Saciid Cabdullaahi Dani. Saciid Dani ayaa aad waxa uu u muuqdaa inuu marayo isla dhabihii uu maray saaxiibkii isaga ka horreeyay ee talada uu ka maragsaday Cabdu Cali Gaas. Tani waxay meesha ka saari kartaa hamigiisii ahaa in markale dib loogu soo doorto madaxweynaha maamulka Puntland. dhinaca kale guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isaga la xaqiijiyay in uu kursiga dib ugu soo laabtay maadaama beeshiisa ay usoo dooratay una soo xushay inuu ku metelo baarlamaanka Puntland. ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ee dhanka kale waxa ay sheegayaan ka imaanaya Garowe in guddoomiye Cabdirashiid oo mar kale kasoo muuqan doono liiska sagaalka xildhibaan ee laga soo doorto gobollada Sanaag iyo Haylana. dhinaca kale weli ma cadda in Abwaan Cabdirashiid oo mar ay tartankani kursigani guddoomiyaha baarlamaanka ay ku loolameen in hadda kursigaasi uu dib u heli karo. In kale, shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada $100 laga dhigay 800 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 daqiiqo oo gudaha ah, iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 fariin qoraaleed. ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarkaaga xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 426 4 gees kadibna raac tilmaamaha.